أنا والله صاحب ديال سودو هذا ومركة ليو موقعك وحان را موقعك انت انو صارا انا كهل موقعك ورسم ريس رسم ريس وقبر سوماليد وقبر قيق سوماليد اذ وقرنيو وانا فنانات سوماليد قبردان وحي صوري تي موقعك يدو ايلاد هاي وحي كسو دل قرتي وحي مشاك قرن waxay tiri no more in mardambe nin kale oo qabiil kale aan guursada waxay tiri waxaan doonayaa ogaadeenka aniga aan ka soo joodo in aan ka guursado jaaniska ogaadeen aan siiyo ayaan doonayaa horta markoo waxaan rabaa dayarta ogaadeenka ee daawaneeso gabadha opportunity ay nisiisay ha laga faa'iideysto inta was kaftan ee gabadha ayda markaa waxay soo qortay list oo ay leedahay ogaadinka intuu kala baxay meesha soo qortay waxay tiri raa abdulle reesa awliyahan waxba ka shilkiinis yaani inta kale ogaadinka baha gari xid maqaab waxa ka shilkiinis hal su'aal waa su'aadii oo ah maxamed sigiirka oo ay si kala qabqaaday waxay u kala qaaday reesa raa abdulle awliyahan waa qabiil aad tiri macnaha baaxadiisu aad weyntahay oo dadka macnaha inta badan waa dadka la yiraahdo ogaadinka way ugu badan yihiin waxay ka soo qaaday culimaha masaydire reer cabdina waa kala qaaday kuwa kaletana caadi way soo qaaday xoogaa marka waxaa leenahay meesha ayada nafteeda in la saxa ayay u baahan tahay in dadka loo cadaalad sameeyo waa qurux badan tahay intaa man kasoo gudbo waxaan rabaa hal talo wanaagsan in gabadha walaashii aan siiyo wixii hore si kaftan bay ahayd sabaha muqaal soo qaato waxa weeyaan horta gabadha micnaha ninkay guursanayso waa ninkay isfahmayaan haddii qofkii isfahmaan ay u fahanto qofkan in noloshiisu kaafin karo qofkan inuu la noolaan karo qofkan in micnaha ay ku nasanayso dii micnaha sida ay aaminsan tahay wax iska caadi ah no need for in qabiil la fiiri maaha qofka hadduu muslim yahay caddaan hadduu yahay madow hadduu yahay oo muslim yahay iska guurso qabiil ha fiirsanin inta badan anigu barnaamijyada iyo waxaan uga hadlaa arrinta qabiiliga ah sidee baan dhalinyarta soomaaliyeed ooga saari karnaa qabiilka sababta xooyaan oo mar kasta muuqaalada uga hadlo oon kusoo qad qaadanayo oo qofka qabiilka micnaha ka shiga aan necrabahay waxa weeyaan maanta dalkeenna hooyo soomaaliya dowlad baa ka jirta laakiin dowladda ka jirto waa dowlad very weak ah waa dowlad daciif ah macnaha kan kulee daciif xukuumaddan kuma eedeynayo xukuumadda haatan joogto islamarkaana madaxweyne xasan waxaan u hogaamiyo kuma eedeynayo laakiin waxaan ku eedeynaya waxa weeyaan shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed waxyaalaha ugu eedan waxa ka mid ah maanta soomaaliya meel kasta deegaan kasto gobol kasta waa la isdagaalaya markii laga soo tago kooxaha nabadiidka ee soomaaliya ka dagaalamo waxaa jira waxa weeyaan in qabiil qabiil isku dagaalayo meel kasta oo macnaha nin baa quur la hortaagan nin baa wuxuu doonaya ulaankiisa u dilo maalan raaya eed markaan soo qaadanayay macalin dugsi dhigi jiray oo runtii arda aada u tira badan macnaha dugsigiisa eday ka soo qalanjibeen in la arkay isagoo bek a moto macnaha dagaal ku jira qabiil mudug bay ka dhacay runta ayadaha waxaa la rabaa markaa oo runtii qurux badan dalilka aan isdilayno waxay noo horseeday maanta in dalkeenna uu sida ahaado burburka maanta dalkeenna iyo kii shalay macnaha na soo gaaray intaa anaga xitaa dhalaninbo waxaa macnaha sababay waa qabiilka isaga marka qabiil waxba kuma soo korinayo qabiil dee ninkaa rabto kuma siinayo jaceylka macnaha qabiilka wax wanaagsan maahan ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro mid kasto mise wiil kasto aa isdhaahdo alaylaha wiilkan stylkiis waan ka helay wiilkan waa wiil runtii nolosheeda kaafin karo waa wiil maski adigu saa u fahantay shaks ahaantaa qofka dooqiisa isaga ayaa garanaya midka doo qaadan noqdo adigu aa ka hesho qabiila u fiirina dadku way isman yihiin waxna dadka wada laandheera weeyaan dadka kulli wada soomaali soomaalida xitaa ka gudub ajaaniibta caadi intaa muslimiinta waa guursan kartaa maanta markii la fiiriyo rasmi waa gowr wanaagsan sax haddayba doonaysa in opportunity-ga reerkeeda ay siiso
تيك توك وحاجرة قبل فرب بغن ورنتي سوق ليان مقال ايوه نمن اجانبة وحيطة قالة لانو اسمك رايا ونقوة من قالة ونقوة انا دي نين قالة واسكل نولا هاي وانا صاحبة وغزي ليست واسك مع بلقل لكن هو ايقوة سيدام عنا كوصور تكش قبل سوق ليان كفان ولي بها حتى مكان سيفير انو sanada hore ee sanadkan haddu aad soo badanaya gabar kasto Soomaali waxay labis u aragtaawo in nin macna adaan ama simadu oo gaal ah inay muqaal soo duubto inay dhaqayno ilmo ka dhalo saaxiibtinimo aadi haddu soo badate gabdhii waa hore xishoon jiray ka haatan ma garani laakiin sababta aan garanay anigu sababtu xuyaan ina aragno gabar Soomaaliyeed oo nin gaal ah ku faaneyso nin gaal ah muqaal ka soo duubayso كويس نين قال بقى إلمي قدرة السوء إسلامين صوبت أنا وان كرا صوبت حيان جوا ده مركي قاد بنيس سجير عبيس تمانيس شدة عاديس إلى يكب قيم مركز ممكن تروح جرتو وحين هالسنة سا ننحنا هالسنة سا ويل كسر مالي سكستو حني هاي درو استعماليو حمان وجيسري مرة وإنه جرسدو جورحم انا وحكاها اللي قبلها ان منكم انا اجانبت قاند القرسان ينسو الضوية قبلها مركا نوع عاصة انا ينين اجانبا مقالس خلاصو الضوبتو يظن انا دي او وحيال حن اسوق بنيسو ساو تحويان ننكاس مدوغا مسا قاهلكا اي اجانبكا وحيالها قبل ان اي سمالي سحمالتا سيدة انا قمر عبتو سيدة انا يتموتو اسوق عادو واركا لكن أنا وصمالهان عاد أم أرن رقم إنه ماهن إن أرنو جوار نتي وحيال حماس بس جوار بلا كاميرا عبيسو جوار ده نيمكن عنا تيك توك ده قار مقالك الدو إيه في السهاديو إيه أيوه عنا عرض أستوري نصدو نيمك أسرع إيه ميلها عنا شدة لبوق جيني هديلي ده هذا جوار نعم جورسني زو حدا يا أنا هو حن جورسني يا جوار ونكسن oo ilmaha mustaqbalka aan dhali doon tarbiyad doonto sidoo asoo qof kira weeya adiguna been buu ku sheegayaa muuqaalu kaa duubaya xumaan isagoo naag qof fiican raa adigu markaad sumcadaada disho cid gursanaysaa marka haddaa maanta anigu wiil soomaaliyeed ah oo cilmi adeerna oo ay la dhalatay oo isku dhiigna oo soomaali asalna nahay ma ka rabo inaan guursado cilmi adeerna xitaa ka wareynin markaan waalidkii ku geeyo haddaan xumaanta ku qaato oo waalidkii aan ku geeyo waxay dhahay war gabadhan dee xumaan suuq binaysa sidaa maxaa ku falaysaa marka dumaro shariftin ilaa shaba gabdhahan dee nimanka cadaanka binaas faarax loo baasa ragga soomaada caanayn ogaada aqli caafimaadka intaa ku fikirtaan sidaa idiin sheegay wax u jiraana sidaa u qaata muqaalkan internet ayaan kusoo gogeynayaa haddii tahay meel koowaad oo aad channelka soo booqatay daawad wax ka cabsanaya inaad ku sawirto ka mid noqoto kumanaan ku naysa markaa nagu xiran هذه أهرجك تنيا أهد أياه أو ما حسن تحق